wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo buugta manajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe gaarsiisay dhammaanba deegaanada gobolka Baran. Munaasabadda qaybinta buugtan oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe Siinaay ee magaalada Baran ayaa waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay Cabdullaahi Saciid Jaamac oo ku hadlaya afka dugsiga hoose dhexe Siinaay ee magaalada Baran oo sharaxaad ka bixiyay baahida ay u qabaan buugta manajka waxbarashada. Waxaan aad ugu faraxsanahay ka dugsi ahaan dugsiga hoose dhexe Siinaay Baran oo ah dugsigii asaasiga u ahaa gobolkan ama degmadan Barameed. Aad iyo aad waxaan saaka ugu faraxsanahay oo aanu dareemaynaa farxad aan la koobi karin. Farxaddaana waxaa Rabbi subxaanahu wa ta'ala ayaa mahadda iska leh. Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bixi Cabdi, madaxweynahaasoo ugu deeqay ardaydan inay helaan manhajkoodii waxbarashada oo Kumbuleyda. Buugtii semisterkii kala horeeyay laga iibinayay ayaa maanta bilaash lagu siinaya. Waxaa iyaguna halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta dugsiyada Baran oo dhammaantoodba wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo mas-uuliyiintooda ku bogaadiyay dadaalka ay ku soo gaarsiiyeen deeqda manhajka waxbarashada ee madaxweynaha Soomaaliland ugu deeqay ardayda gobolka Baran. Waxaan halka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliland oo soo gaarsiisay agabkii waxbarashada oo dhammaystiran maanta gobolka Baran. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Bixi Cabdi. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlaya agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Kayse Maxamuud Cartan oo faahfaahin ka bixiyay qorshaha dhinaca horumarinta wasaaradda waxbarashada. Waxaan maanta halkan aanu u nimi inaan guddoonsiino waqti dugsiga hoose dhexe ee dhammaan gobolka Baran. Waxaan halkan aan ku cadeynaynaa in wasaaradda waxbarashada guud afkeeda aan ku hadlayo ay ka go'an tahay inay gaarsiiso agabka waxbarashada, kormeerka joogtada ah, dhismayaasha dugsiga gobolka Baran guud ahaan. Waxaan dardargelinaynaa dhammaan howlihii wasaaradda waxbarashada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashaduna ay kormeer ku iman doonaan gobolka Baran. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Baran Foosiye Jibriil Cali Salaad oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ardayda iyo macallimiinta gobolka Baran u soo jeedisay inay ku faraadeegaan hay'adda qaaliga ah ee gurigooda lagu keenay, iyaduna xustay in buugaagtan laga qaybin doono dugsiyada hoos yimaada guud ahaanba gobolka Baran. Shan iyo soddon iskuul baa buugaagtii loo sidaa, laga soo bilaabo halkan marka laga tago Dhahar, Buraan, Laasqoray, Ilama iyo Baraagaha Qol, Kaladhac, intaasoo dhan tuulo, magaalo, degmo, gobol intaba waa gaarsiinaynaa haddii ilaahay uu noo. Waxaan anagu buugaagtan ku wareejinaynaa maamulka iyo waalidka ardayda dhalay. Waxa weeye buugaagta lagu soo tabcay sidii oo masaafada intaa la'eg soo maray waxaa la rabaa sidii loo dhaqaalayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horeeyaan. Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay mayirka degmada Baran Cabdulle Maxamuud Faatax iyo gudoomiyaha gobolka Baran Cali Xuseen Soomaali oo labadooduba si isku mid ah uga mahadceliyay deeqda wax ku oolka ah ee la soo gaarsiiyay dhammaanba dugsiyada hoose dhexe ee degmooyinka gobolka Baran. Waxaa la inoo keenay manhajkii waxbarashada dugsiyada asaasiga ah. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi, mahadinahbaan maxamed gaarsiin wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aad xil isaga saartay mas-uuliyaddaas. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo na soo gaarsiiyey hadiyaddan buugtii ardayda ee manhajka waxbarashada. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, weyna soo gaaray, waxaana ku daahfurnay iskuulka hoose dhexe ee Siinaay. Si kastaba haatee, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa ku guuleysatay inay si bilaash ah ugu qaybiyaan manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dhammaanba deegaanada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Telefishinka Caalamiga Real TV, Cerigabo.